odayaal salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shir ay sheegeen inay eelaamiyeen qayb ka mid ah beelahaasi salaadiintana warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa hadaladoodi ka mid ahaa waynu isla garanay inaynu shir sameyno waanu aqbalnay waxaanu ku kala duwanahay taariikhda taariikhdu waxay noqonaysaa ta inaga inoo maslaxad badan يان كتالينا يا وحكا تالينا يا غوبلكا ديك مدى داتكا شعب شركي شالي لغو دواغي ايكو حيكو دواغي وحايا هايد شير آنو كسو غادني انا وحبا كاترين وانو چوغني مدح نقاميات كيب آنو هين وانو اسكو خلاف سنين وما آنو دامين وانيني وانو تلا ديدين ميديها in arin aan jirin la mariyo oo jaraa'idku waxaanu jirin soo qoro oo beeshayada la ceebeyo oo la siyaasadeeyo diyaar uma nihin waxaanu cadeynaynaa inaanay waxba arintaa ka jirin kuwaas ay tahay wax leh sidii odayaashii hore salaadiin toore ugu dhawaaqday way khaldameen abolishis ha keenin beeshadana ka mid u waa beer arigaas waa laba nin oo reer ka ah tashada abdullahi maxamed cali mikaad sabab uu jooga تشهد اسكو غرادة سيركا غير كانوا لبدو واوغي او سيركا نقن خود واقيا لبدو واوغي وااد ياد باني دي سو دوينينا وحتركينا تلدينا اقونتينا لكن وحانو دلين هاي تلدا اي سو غوين سلادين تا مدح دقميت كي يساسين مدح دقميت كي يحلبان نضو لقاتا سيركو ريركو سيروا قبسن شري سيرار واوين بقبسن شري waxay ku qabsan jireen day horta wadankooda ku qabsan jireen magaalooyinkooda ku qabsan jireen garada ciirif weyn meeshay doonaan caynabo ayay ku qabsan jireen Hargeysa dadkan jooga ama caaqir ahaado nin dadan u yimi waa jira ama caaqir ahaado ama waa dad shaqaala ah uu fadhiyaa wax garadkii halkan uu fadhiyaa waxaan leeyahay wariyaha dibadda jooga ee aqoon yahanada u badan ee aanu dhowrka jeer wada hadalay aanu ka wada hadalay shirka biciida iyo sida loo qabanayo waxaan leeyahay arintaas waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo oo aad lagu raacdaan waqtiga shirka loogu talagalay ee la ilaamiyo saluugnay waqtiga oo degdeg ah iyo maamuuska cidii lahayd oo aanu dhameyn madax dhaqameedyadii xildhibaanadii siyaasiyiintii odayaashii oo aan talada u dhameyno tala aa maroorsateen haati aan ujeedadii shirka de madax dhaqameedka markuu shirku yahay shir dhaqan cid baale hawl walba cid baale marka madax dhaqameedka hawsha mar hadday shir reer tahay iyaga loo daba fadhiyaa waynu soo ururineynaa waxaynu ku soo ururineynaa insha Allah tabaaraka wa ta'aala waxay Soomaalidu tahay waayoolku waa iyo iyo waa inaga oo aan isyeliyeeri salaadiintii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii waa go'aanka ay yeeriyeen ee shirka ku iclaamiyeen 15ka December go'aankaasiinu wada qaadanay biciidana xilligaas u shireeya Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa.